الله وبركاته أصحاب صقالة أد بان دي السلامي وسلامتهن دمانتين ببرتن maxaa inoo yaala maanta amaba maxaan caafimaadkayga wax badan kaga gartay markaan isticmaalo daily ma isticmaalo waayo maba haleelaba laakiin marka aan haleelo caafimaadkeedu aad iyo aad buu fiican yahay laakiin dumarka Soomaalida waxay ku oranayaan ma naga cabbi karna xulbad baa la dhahaa baashan xulbad weeye wixii caafimaadka ugu fiican yahay ilaa taqsigu baa la yiri muxuu xarka ugu jira kasal deetantiisa deetantaada ugu jir caafimaadkaaga baa ku jira walaalay quruxay maxaa u diidi doontaa in yar baan rabaa inaan video idinka duubo ma badni laba koob baan ku kala shubay masha Allah tabarakallah intaasna si allaala si aad doonto ayaad u isticmaali kartaa xalay baan biyo ku radiyay xalay toole ayaan biyo ku radiyay marka waa subax hore salaad hore 9kii marka insha Allah biidmillaahir rahmaan waxaan rabaa koobabka intaan kala shaandheeyo kala miiro inaan cabo insha Allah biidmillaahir rahmaan hadaa doonto waxaad cabaysaa cashada ka hor wax isdhuuba iyo wax hadii jirkaaga wax caafimaad leh aad geliso waxaad ku dhowta iyo waxaad socotana labada wax kale oo kaaga soo galaya dadku waxa laga yaabaa waxyaabo fara badan inay isticmaalaan bahalan markuu hami weynaa laakiin markii dambe shaki iga qabtay shaki la iga galiyay alxamdulillah rabbil alamin ilaahu wada khayr leedahayna baan nidii soo galay hadaan khayr lahayna ilaahu baal mare marka insha Allah biidmillah adigoon waxba isticmaalin oo waxyaabo kale isticmaalin oo meel kale u ordin ayarorta gurigaaga wax caafimaad la ku cun subaxii markaad soo toosto biyo badan cab waxa kale cabtaa baasha hadad cabayso haysato cab hadaad rabtana hadaanad ka helina haba cabinba okay masha Allah tabarakallah hadalkayda ku badin maayo in yar baan dhac ka siinaya insha Allah biidmillaahir rahmaan waan kala miirayna oo isku soo noqonayna insha Allah masha Allah tabarakallah wax caafimaad la cun oo caafimaadka u fiican masha Allah tabarakallah malabka darkaysan biyada ayayna ku darsanayna wayna ku walaaqanayna taa kale ee aynu ka miirnayna ma qubayno waxyaabo fara badan ayaan isticmaalaa insha Allah biidmillaahir rahmaan waan idin soo galin doonaa insha Allah biidmillaahir rahmaan waad ismarinaysaa teeda kale haday ur iyo qadmo kugu yeedayso de urtiga qadmoonka waad iska hagaajin dharkaad markaa gashato waad iska bixin de markii ay wax ka soo gaaraan hada waad iska maydhi gacma Ilaahay ku siiyo marka dumar waxa lagu dadaalo dumar iyo ragba way cabi karaan marka insha Allah biidmillah ku dadaal wax caafimaad leh inaad jirkaaga galiso waad ka maydhanaysaa wax simple aad ka maydhaysaa haday ka urta xataa maxaa ka soo galay cadari markaad gurigaaga ku jirto dhaq iska sii kama soo urayso say kaaga soo uri adigu saad u isticmaasho weeyaan iyo saad istiraam masha Allah tabarakallah khayr badan baan idinku dhaafay asxaabta qaaliga ah waa bahal caafimaadka u fiican caafimaadka aad iyo aad ugu wanaagsan masha Allah tabarakallah hooyaday macaan baa bartay Ilaahay ka jasaaysiiyo miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro waa ka wisuusi jiray berigii hore wallahi beenidii ma sheegay waa ka wisuusi jiray markay hooyaday igu tiraado hoo cab wallahi waa ka wisuusi jiray deebigii weynta sa u sii jeesto ayaan hanqax qabsan jiray alxamdulillah rabbil alamin imika laakiin markaad qof weyn noqoto waxyaabo fara badan oo hadda berigii hooyaday ay aan yaraa ay igu dhadhafi jirto oo diidi jiray ayaan hadda jeclaaday oo naftii jeclaysiisay marka waxa la dhiganayti hooyadeed haruurka dunta iyaduna hadiska baratay waxyaabo fara badan oo insha Allah biidmillaahir rahmaan naturalka oo sharaabiyada iyo muxuu ahaayay cabitaanada insha Allah biidmillaahir rahmaan waan idin soo gudbin doona hadii Allah wada loo ogolaado anigu kaasaan ku quraacdaa 9ka haday noqoto 10ka inta waan iskaga joogaya insha Allah biidmillah waa inaad 3 saacadood ama 4 saacadood iskaga joogtaa biyo badan ka daba cabtaa ama ka horeysiisa ama ka dambaysiisa marka biidmillaahir rahmaan adiga ayaa wax badan jirkaaga iskaga garan doona igu fashion horta waabay la dagaalantaa bahashan gabigeedba jirkaaga saa u qaadaysa masha Allah tabarakallah hayyakum hadii aad joogtaysana kaba sii fiican anigu ma joogteeyo hadda 3 bilood ka hor baan isticmaalay maanta ayaa igu xigta marka waxaan daily u isticmaalo maaha laakiin hadda daily u isticmaalana kaba sii fiican ba insha Allah biidmillaahir rahmaan waxa doontaad ku darsan kartaa iyadoo waxyaabo fara badan lagu cunaayana waan soo gudbin doonaa insha Allah biidmillah waxaan idin leeyahay intaynu kulanka xiga ku kulmayna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh